jumciyadda khaariga ee ardo deeq lacageed gaarsiiyay agoonta degmada Ballacad ee gobolka Cayn kuwaas oo baahi weyn u qabay deeqdan ciisinta ugu horeynta halkaas ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha haweenka deegaankaasi oo hay'adda ugu mahadceliyay deeqda ay soo gaarsiiyeen waxaan kala mahadcelinayaa hay'adda ardo dadka muxsiniinta ku midoobay ee agoonta isu soo xilqaamay ee iyadoo rabadaana iidiina dhowdahay ka farxiyay ee aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa aan waxaan leenahay ilaahay ha barakeeyo ilaahay ha barakeeyo meel maalkooda ilaahay ha u barakeeyo caafimaadka ilaahay ha u barakeeyo caruuraha ilaahay ha u barakeeyo wixii ay tabayaanba ilaahay ha u toosiyo ilaahay miisaanka xasanaadka ha u qaaro waan leenahay hay'adda ardo kaga farxinaysa agoomaha kulli muhiimyaddu waxa weeyaan in loo duceeyo dadka musxiiniinta wax la soo baxay in loo duceeyo loona mahadnaqo dadka kale ee muslimiinta ahina ay ku daydaan ama deegaanka ha joogeen ama ha maqnaadeen waa soo dhoweynaynaa waana u mahadnaqaynaa hay'adda ardo iyo mas-uuliyiinta inala joogtay ee soo daadihisay oo dee ku mahadsan inay maanta dee waxaan maya waa markii labaad muhiimaddu waa uun duco loo ducaynayo dadka muxsiniinta agoonta soo caawiyey marka dadka waanu u ducaynaynaa ilaahay aakhiradooda iyo adduunkana nolol wacan ha ku nooleeyo aakhirana janno ha siiyo ilaahay saasaanu uga baryayna oo dadkeenna inagu caawinana oo gacan qabanana oo iyadoo maalin rabadaana magaranaysa lagu jiro ciidina waxay ka harsan tahay in laga farxiyo oo dahantiyooda ay la soo baxeen oo ilaahay u qadaray allah horta inoo qadaray baa mahadis kale alxamdulilah rabbi caalamiin waxaa mahadda labaad aan u celinaynaa hay'adda ardo iyo dadka muxsiniinta ah ee hantidooda ku soo bixiyey walaalahooda inay farxadda la qaybsadaan oo wixii awooddooda ay tari karaan ay taraan ilaahay subxaanahu waqaadir talabaad waxaa leh hay'adda ardo oo ka qayb qaadatay agoomaha yaryar caawintooda iyo ciiddooda marka iyadana waan u mahadcelinanaa aad iyo aad baan ugu mahadcelinanaa ka qayb qaadatay ee waxa weeye ka soo shaqaysayna waxaan ugu rajaynaynaa ilaahay subxaanahu watacaala abaalmarinteeda ilaahay inuu siiyo mahad gaara u celinaynaa hay-adda ardo oo isu soo xil qaantay in ay ka farxiso maalinka ciidda farxadda la qaybsato agoomaha deegaanka ku sugan oo maanta tirada fadhida aynu arkayno in tiradii ugu badneyd ay tahay ugu dambeyntii sheekh maxamed maxamuud jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda ardo ayaa halkaas ka hadlay talaanka gadaal waxaa sharaf iyo maamuus noo ah haddii aanu nahay bahda ardo iyo hay-adda khayriga ah ee ardo inaan ku sugannahay maanta degmada Ballacad oo ka tirsan gobolka Cayn maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii Ramadaan 1442 bisha kalena ay tahay 7-dii bisha shanaad 2022 waxaan rabaa marka koowaad inaan warbixin yar iyo iftiimin aan ka bixiyo hay-adda ardo ardo waa hay-ad khayri ah oo ka shaqeysa arrimaha samafalka waxay si gaar ah uga shaqeysaa oo waxa weeye ay u adeegtaa oo ay garab siisaa oo ay gacan qabataa agoonta hay-adda marka waxa weeye warbixinteeda iyo taariikhdeeda laga hadlayo waxay soo martay waxa weeye marxalado iyo heerar kala duwan ciidii hore ee Ramadaan waxaan halkan ka qaybinay lacagta aan maanta aan qaybinayno lacag waxa weeye in badan ka yar waxaanu lacag aan siinay oo gaarsiinay agoonta halkan fadhida yacni marka waxa weeye 10 meelood loo qaybiyo 3 meeloodkood waxaa markaa sharaf weyn noo ah in markii ugu horeysay tiradii ugu badnayd aanu halkan ku gaarsiinayno deeq ay la soo baxeen dad muxsiniin ah
si ay uga farxiyaan dadka walaalahood ah. Hay'adda marka ujeedada loo aasaasay waxay u taagan tahay oo ay ka shaqeynayso waa arrinkaas wey. Wax laga shaqeeyo oo loo adeegana waxa ugu fiican qofku waxa weeye qofka kale ee walaalkii inuu garab istaago oo ka farxiyo oo waxa weeye xaaladda uu marka uu ku sugan yahay uu la qaybsado wey. Walaalayaal mashruucan aan maanta halkan waxa weeye aan ugu soo gudbinayna waxa weeye aqoonta degmada Ballacad waxa uu ka kooban yahay laba qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta koowaad waxa weeye lacag loogu talagalay ubadkaasi waxa weeye inay ku ciidaan oo waxa weeye ay maalinka ciidda ah ay ku farxaan. Waxaa taa daba taala oo maalinka ciidda la bixin doona haddii Ilaahay ka dhigo agab kale oo waxa weeye leh agabkii waxa weeye waxbarashada leh waxa weeye hadiyado kale oo qaali ah oo loogu talagalay waxa weeye ubadka waxa weeye maalinka ciidda ah in lagaga farxiyo. Maadaama waxa weeye qof kasta aabba leh uu aabihi maalinka xaqal ciid u doonanayo waxa weeye iyaga waxa weeye in laga farxiyo. Halkan waxaa ku taala u jeeda ma u malayna farxadiinu waa farxadda iyada yani. Mawjida ubadka aqoonta in laga farxiyo waxaa ku jirta farxadiina ku jirta weyn. Halku dhigayaguna waxa weeye waa kaas weyn. Marka la isku geeyo lacagtan meesha lagu bixinayo iyo lacagta kale ee hay'adaha waa lacagta kale ee jaayisooyinka ah ee maalinka Jimcaha waa lacag adu 2000 kor u dhaafaysa.